intaaba waxa naloo baajinayay niman labaad niman 20 litir kaliya intay ku soo baxaan halkan iimanayay hargeysa 20 litir kaliya ku baxaya annaguna habeenkii waxaan qorxinaa lacag $300 gaaraysa washadeeda cuntadeeda seexashadeeda baskeega waxaba waxaan ka cabanaynaa maanta annagoo ah kooxdan dawladda hoose xiriirka kubadda kolayga inay haystaan oo gacanta ay ku hayaan arrinka basketball Somaliland ba inama leeyahay Royal Family. Royal Family ga sanowan garaweynay arday ahaa oo ardaynimadiisii iyo jaamacadiisii ka yimi nin shaqeysanayo shaqadiisii iyo wixiisii badee uga soo ambabaxay sidoo gobolkiisa guul ugu soo hoyn lahaa. De anagu waxaan halkan ka cadeyna anagoo madaxayga majaayo ku doosana inaan maanta qaadanay in ciyaarista horyaalka horyaalka kubadda kolayga gobol Togdheer oo dhan ma matelo. gobollada Bari Gordon markii hore cadaalad darro nagu dhacday hal koox kaliya laga siiyay gobollada Bari Gordon waa Sool waa Sanaag waa gobolka Togdheer intaas la yiri koox isku soo noqda Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiilina waxa weeye 7 kooxood markii hore iyadoo cadaalad darro ahayd ba markii dambe la yiri waxa idin ka mudan kooxda Galbeedke mudnaanta nimankaas ee leeyahay waxaad samayn kareysaan sameeya halkan oo ah magaalada Hargeysa ayaa waxa warbaahinta kula hadashay kooxda kolayga ee ka socotay magaalada Burco kooxdan ayaa sheegtay gabi ahaanba inay joojisay koobkii kooxaha kolayga Soomaaliland kadib markii ay sheegtay inay tabanayaan cadaalad darrooyin waaweyn geesta kale kooxda ayaa waxay sheegtay in koobka kooxaha kolayga Soomaaliland uu ku jiro qoys la yiraahdo Royal Family kadib kaasoo ay sheegeen inay dadka u kala soocayaan laba kooxood cabasho nagu timi waliba annagoo ah koox ka socota gobolka Togdheer dawladda hoose taasoo ku ciyaareysay horyaalka horyaalada kubadda basketball-sha annagoo nimi caasimadda Hargeysa 18-kii bisha weliba nooga yimi arrin nooga yimi muxuu ahaa xiriirka sare ay nagu yidhaahdeen 20-ka bisha ayaa la furayaa ay ku soo xarooda 18-ka markii aan waqtiga dheer aan nimi maanta ay tahay bishu 2 ilaa inta aan joognaa waxaan ciyaarnayna waa hal ciyaar marka waxaan ka cabanaynaa maanta annagoo ah kooxdan dawladda hoose xiriirka kubadda kolayga gudoomiyaheeda iyo xogayaha iyo dhammaan wixii ku lug leh arrinka waxaan nagu dhacay arrimo badan annagoo safar soo galnay oo qarashaad nagu socdo oo hawlo badan nagu socdaan ayaanu hal ciyaar kaliya ciyaarnay muddadan joognaana waa muddo ku dhow 15 casho markii aan la hadalnay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda kolayga waxay noo sheegeen inaanay waxba noo qabanayn oo arrinkooda oo kaliya uu soconayo oo aanu sharci dee kala xadeynaya maamulka iyo ciyaartoyda aanu Hargeysa aanu kaba jirin waxaa dhacday 20-kii bisha markaan nidaamka la furayeen liiga waxay nagu yiraahdeen 23-ka bisha ayaa la furayaa waan u samirnay 3 casho training-kii tababarkayga waan sii wadanay 23-kii markay gaadhayna waxay nagu yiraahdeen 25-ka ayaa la furayaa 25-ka markii ay gaadhay oo aan inta joognayna on training iyo tababaran ku jirnay waxaa nagu dhacday in dhalinyarada muxuu ahaa u ciyaaraya gobolka Togdheer qaar ka mid ah dhaawacyo ay gaadheen tababarka kasoo gaadhaan kadib waxaan ku leedhimaata noo baajiya wayna diideen mas-uuliyiintii aan la hadalnay ugu horeeyay waliba gudoomiyaha xiriir kubadda kolayga Maxamed Yuusuf iyo xogayihiisa Axmed Ringani kale dhahday wayna diideen waxay dhahdeen haddii aad habeenka aad ku iman kar weydaan waa la idigu tuuranaya 3 dhibcoodna waa la idiga qaadanayaa waanu nimi garoonkii annagoo dhaawacyo wax kastaba qabna waa nimi ciyaartii waan baajiyey waxna lagu baajiyey sifana lagu baajiyeyna waan garan weynay markii aanu dhimxa naloo baajiyeyna habeen dambe kaaleyba na lagu yidhi habeenkii dambe haddana waa nimi sidii waanu ciyaarnay adu guldaran la kulanay kadib ciyaartaydii kale waxay 3 casho kadib haddana ay ahayd 3 casho kadib markii aanu nimi garoonka waxaan la lahayn kooxda kubadda kolayga ee dawladda hoose Gabiile baan la lahayn adu roob baa habeenkan ugu soo daayay waxa la yiraahdaa caawa iska noqdo habeen dambe kaalaya habeen dambe waxa la ahayd baan nimi
markii aan nimi anagoo salaheen aad ciyaartaan baleele idinku mabalihdiina waxaa ciyaarta leh kooxda goodir gobolka gabiiley iyo boorama iyo kooxda dowladda hoose ee boorama labada kooxood baa la baleeli idinku ma lihdiin la iska noqda baleeli ciyaartiin xagga dambaa lagaga daray waa afar casho kadib baanu ciyaari doonaa markaan ku nidhi maxaa dhacay mas-uuliyiintiina waxaa la yidhi kooxda gabiiley baa noqotay gabiileyna waynu aragnaa waxay noo jirtaa wax ka yar labaatan daqiiqo ama soddon kilomiter bog weeye annaguna masaafada intaa leeg baanu ka nimi burcaanu ka nimi waxaanu joognaa muddo labaatan cashaa baanu joognaa muxuu ahaa hargeysaanu joognaa hoteelkan deganaha waa niil qarashkiisa iyo hurdadiisa iyo cuntadiisa intaaba dee dultaar baan ku nahay oo caqabad baan ku nahay muxuu ahaa gobolkaygii intaan iyagaa dee gacanta nagu haya waxaanu la yaabannahay oon maantaanu dee aan maskaxdeeda qaadan weyday gabiilayo inta jirto go-aanbaaga dee labaatan daqiiqaba ay tahay loo tixgelinayo in aanay soo safri karayn annaguna habeenkii keliya lacag gaadhisa $300 nagu soo qormayso sifadaasaan markaan weydiinay waxaa naloo sheegay inama jooga garoonka inoo sheegay iyo mas-uuliyiin ka mida xidhiir kubadda kolaygu inay haystaan oo gacanta ay ku hayaan arrinka basketballsha somaliland ba inama la yidhahdo royal family royal familygaas anaguwaan garaweynay cabashadeeduna kolley intaa in ka badan way tahay rag badan oo dee muxuu ahaa guddoomiyaalle oo tababarale oo ciyaartooyaalan iyaguna way hadli doonaan haddii la yidhahdo insha allah marka waxaan baaqa cabashada u diraynaa agaasimaha iyo wasiirka labadaba waxaan leenahay royal familyga la sheegayo horta bal sifadooda bal iyagaa noo soo caday haddii la yidhahdo anigoo ah kabtanka kooxda dowladda hoose sida la sheegay ama guddoomiyaha kooxda dowladda hoose uu sheegay kolley dee cabashooyinku saasay u tira badan yihiin waxaanu ka warsugaynaa oo keliya waxa weeye guddoomiyahaygii gobolka togdheer insha allahu tacaala isaguun baa odhan kara kasoo ambabaxa taleefankii kolley xalay way waceen oo ka qaban waayeen ma garanaysaa cabashooyinka intaasii dheeree ka mida waxa weeye dee nimankani magaalada dee burco iskama joogaan nin walba nin xaas ka yimi nin arday ahaayo ardaynimadiisii iyo jaamacaddiisii ka yimi nin shaqaysanayo shaqadiisi iyo wixiisiba dee uga soo ambabaxay siduu gobolkiisa guul ugu soo hoyn lahaa uunbay yihiin ma garanaysaa nimanka xidhiidhkana dee hadal cadna noomay sheegin oo may odhan dee ka baxa meesha ma garanaysaa oo dee waxba idinma hayno xalay markaanu u tagnay laba ilaa 18-kii bisha ilaa maantoo sanadkii cusub ay tahay bishii koowaad labadeedii intaaba waxaa naloo baajinayey niman labaatan litir keliya intay ku soo baxaan halkan imanayey hargeysa labaatan litir keliya ku baxaya annaguna habeenkii waxaanu qarxinaa lacag $300 gaadhaysa cashadayada cuntadayada seexashadayada baskayaga waxba taa intaa noo dheeri waxa weeye gobol togdheer oo dhan ma matelo gobollada barigoo dhan markii hore cadaalad darro nagu dhacday hal koox keliya laga siiyey gobollada barigoo dhan waa sool waa sanaag waa gobolka togdheer intaasaa la yidhi koox isku soo noqda hargeysa iyo boorama iyo gabelina waxa weeye 7 kooxood annaga iyo berberena 2 kooxood baa la siiyey waa 8 kooxood markeeda hore iyadoo cadaalad darra ahayd baa markii dambena la yidhi waxaa idinka mudan kooxda galbeedkee mudnaanta nimankaasi ele waxaad samayn karaysaan sameeya afkooday hadal ahayd go-aankaad soo gaadhaysaan nimanka royal familyga waxay yidhahen go-aankaad soo gaadhi karaysaan soo gaadha dee waa sharciyo waa soo gaadhaynaa baanu ku nidhi maamulkaygu xalay oo dhan buu wacayey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha way ka qaban waayeen agaasimahayagii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo gobolka togdheer haddii cabashadeeda ay wasaaraddu sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabi weydo gobolkayga baanu ku noqonaynaa iyo waxbarashadaydii iyo shaqooyinkaygii iyo xaasaskayga anugu waxaan tababarihii kooxda dowladda hoose kubadda kolayga sidii nagoo shagaalkii 18-kii bishii waa nimi sanadkii hore 20-aad maanta taarikhda tahay bishii labaad ee sanadka kalena dee muddadaaba waan joognay waxaan ciyaarnaa hal ciyaar bay ahayd intaasba waxaa naloo baajinayay dee sida nimadu sheegeen hal gobolo dee magaalada 20 daqiiqo jira oo 5 litro shidaala ka soo qarxayaan dee inamada xidhiidhka afkooda waxay ka lahaayeen ay ku dhawaaqayeen inamadu way daalayaan safarkaan may soo geli karayaan markaa inamadu ayagoo daalan ma rabaan inay ciyaaraan dee halkan waxaa ka jirta cadaalad darro iyo eexasho dee family oo guud marka dee anagu waxaan halkan ka cadeynaa anagoo madaxayga majaayga ku wada socona inaanu maanta qaadaanay ciyaarista horyaalka horyaalada kubadda kolayga cawl cadami iyo sidaam cba hargeysa
واو اسبوع كيسو في عايز احيان ماتكيش يا سماح ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتاه شان بات كوش بان كرتاه شان يتون بات كوش بان كرتاه لبات هم بات كوش بان كرتاه